assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastood naga daawanaysaan ku soo dhawaada barnaamijka bandhigga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Carlton TV xaruntiisa magaalada London barnaamijka oo aan alaab uga hadalnaa arrimaha soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaa maanta waxaan uga hadli doonaa xaaladaha soomaaliya gaar ahaan shirka madaxda dowladda federaalka ee soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka soomaaliya uga soconaya magaalada muqdisho caasimadda soomaaliya barnaamijka intiisa ugu badan waxaan ku falaqay doonaa shirkaas iyo waxyaabaha laga fili karo iyo weliba hadalladii ay jeediyeen madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka ee soomaaliya iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee ilaa iyo iminka lasoo sheegayo in ay isla gaareen madaxdaasi arrinta ugu badan oo ku falanqayn doona barnaamijkeena arrinta ayay noqon doontaa sidoo kale waxaan uga hadli doonaa qaabka ay u shaqeeyaan hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo waxyaabaha ilaa iyo iminka sida aadka ah loo tabayo shaqadooduna aysan muuqan waa mar kale iyo barnaamijka bandhigga daawadayaal qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijkeena ku eegi doonaa waxaana barnaamijka maanta ila falanqayn doona maxamed caalin oo ku sugan waddanka finland in badanna barnaamijka bandhigga aad ku daawateen balse waxaan jeclahay marka ugu horreysa inaan idiin soo gudbiyo qaybta koowaad ee qodbadihii ay habeenkii xalay jeediyeen madaxda dowladda federaalka ee soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka soomaaliya oo arrimo badan ka hadlay daawasho wanaagsan soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo iyo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada dalka oo si habsami leh uga socda magaalada muqdisho ayaa kulan xasaasi ah waxa uu dhex maray madaxdooda waxaana ka soo baxay go-aano cadcad oo ku salaysan la dagaalanka al-shabaab ugu horeyn kulanka waxaa daafuray madaxweynaha dowladda soomaaliya mudane farmaajo isagoo uga mahadceliyey madaxdaasi sida ay u ajiibeen guusha uu dhigay farmaajo ayaa ku dheeraaday sida loogu baahan yahay in meel loogu soo wada jeesto dagaal ka dhan ah al-shabaab oo ay iska kaashanayaan dowladda dhexe ee soomaaliya iyo maamul goboleedyada ka jira dalka waxaan horta rabaa inaan soo dhaweyn guud ahaan wafdiga halkan nala jooga oo intooda badan ka yimid gobolada gaar ahaan madaxweyneyaasha oo runtii aan uga mahadcelinayo siday u ajiibeen ee u ogolaadeen inay noo yimaadaan oo martiqaadkii aan siiyey ay runtii ka jawaabaan iyo shaksiyaadeed ee u soo banbaxay inay laayaan shacabka soomaaliyeed inaan sidii aan uga hortegi lahayn aan ula dagaal lahayn qorshaheeda inaan galno wada hadalkaas runtii meel fiican ayuu runtii noo marayaa insha allah waana dhammaystirnaa maalmaha soo socda waa xaqiiqa inta laga hadlay dalka wuxuu ku jiraa xaalad adag xaaladda adagna wuxuu ku jiray muddo 10 sano ah intii ee qolooyinkan nabadiidka ah ee xabjirka ah ay duurka galeen ay noo diideen in dowladdu istaagto inay dowladdu shaqayso in ummadda soomaaliyeed ay nabad helaan iyo nolol helaan xaqiiqadiina runtii ilaa hadda waa ka adkaan la'aan ma aha inay guulaysteen waa ka adkaan la'aanahay waana inaan keenno qorshihii aan uga adkaan lahayn 10 sano lasoo dhaafay haddii aysan ahayn amisom arrintu intaan waa ka duwanaan lahayn marka waa inaan u mahadcelinno amisom iyo dadaalkii ay ka galeen inay dowladda difaacaan in badanna waa dhinteen in badanna waa dhaawacmeen marka mar walba inaan muujino runtii sacrificekii ay sameeyeen iyo naftooda inay u hureen inay dowladdan shaqayso ummadda shacabka soomaaliyeed ay horumar gaarto laakiin waxaan ognahay oo xaqiiqo ah amisom keligeed kama guulaysan karto shabaab taas waa xaqiiqa 10 sanana dagaal socda wax sahlan ma ah oo weliba aan ognahay xaaladdu in magaalada muqdisho wixii 10 kilomitr ka baxsano aanan jidadka la mari karin siduu sheegay madaxweynaha dadka badankiis waxay weydiiyaan haddii daacadnimo jirto soomaaliya waa la nabadayn karaa anigaa kadib isweydiiya sidee daacad lagu heli karaa waxay ila tahay qof soomaaliya nacab ma jirto ee danaha iyo aragtida ayaa kala duwan ee anina weydiiyo
danaha siyaasadda ma midayn karnaa, soomaaliya ma soo celin karnaa. Sharafta ilaheed waa hubaa shacbiga meel walba waa diyaar, ma isku furnaa qarannimada udabkeeda iyo udabadeeda, iyo sidoo kale ma taagnaa muhiimadda iyo ahmiyadda iyo sharafka karaamada uu leeyahay meesha uu wadnaa. Walaalayaal, ugu dambeyntii waxaan idin leeyahay, soo dhawaada waa magaaladiinnii, waa caasimadiinnii, waa hooyigiinnii. Waxa ayaantan caado noqotay in shir kastoo la isugu yimaado lagu bilaabo tacsi iyo daqiiqad loo istaago oo wixii dhacay dib loo fiiriyo. Haddii aan arrintaas intaas isku qancinno oo aan intaas ku raalli noqonno oo aan intaa xil inaan iska dejinay ay nala noqoto, waxaan si fiican u baran doonaa istaagidda tacsida iyo daqiiqad aamuska, sababta oo ah dhibka noo yaal u malaymaayo inuu tacsi iyo daqiiqad la istaago iyo maalmo la istaago inuu ku xalismaayo. Waxay u baahan tahay madaxweyne axmed madoobaan waxaan ka qaatay annagoo arrimo kale ka sheekaysanayna, qofku inuu howl u taal qabto waxaa ugu horreysa marka hore in xanaaq galo, oo weliba hadday dagaal tahay inuu qofku dhirfo. Kelmaddaasaan ka qaatay inaan dhirifno oon xanaaqno oon tacsida xataa iska dayno oon daqiiqadan aamusno iska dayno ayaa loo baahan yahay, sababtoo ah dadka naga soo horjeedaa waxba naga maqarin. Waxay noo qabaan waana tuseen, waxay haastaanna waana tuseen, waxay nala damacsan yihiinna waana tuseen. Waxaan yaro dhibsanayaa waxa aan ku jirno iyo nooca loo fakaray waxaad inaad kala duwan yihiin. Waxaan ku talin lahaa 24 saac oo qoraxda istaagna inaan loo soo bidnaa, in amara la soo rogo 24 saac oo baroordiiq inaan qoraxda tagno, qoraxda istaagno, oo intaan qoraxda u baxno aynu taagtaagno si aan baroordiiq uga dhigno qoladii dhibatay wixii ilaahay dhibaatada ku gaarsiiya qaraxa ku dhintay. Fikirkaa waxaan rabaa inaan soo jeediyo. Waxaana garanayno inaan istaagno oo daqiiqad la aamuso meeshay diinta kasoo gashay, meeshan dhaqanay noogu haydin la insha Allah. Rag baan dagaalamayna, waan isaynaa diin bay noo sheeganayaan. Waxaan rabnaa inaan diin u sheegano oo kula dagaalano dadkanaga u sheegno waxaan inu baadil yahay una diinayn, sida gaalada maantan istaagnaan aan aamusno aan foorarsano aan sidan yeelno. Ruxaas diin ma aha, ma nimankaa tabliir u samaynaysaa, ma iyaga rabtaa inaad dhiiganaga u banaysaan. Nimankan iyagi waa inxiraafe oo manhajkii ka lacdo oo diintii ka baxay, anana aamusnaan leenayo daqiiqadan istaagno. Fadlan, waxaan idinka codsanayaa, dhaqankaasi maaha dhaqan islaamka shaqo kule, hala jooji. Rag baan isaynaa aan iskacin weer cas oo la xidho calaamad la qaato isnaasas, waxba ma samaynayso. Aan rag iska celino, rag baan isaynaa, diin bay sheeganayaan, aan ka faa'iidaysano, aan culimada kicinno, dadku ha kaceen, hooyooyinku hadlen, ururada bulshada halaado, dadkii aan abaabulno dagaal galno, weer cas baan qaadano, madaxaan ka cidhanay, qoraxdan istaagna waan ahaa aamusnay, maxay soo kordhinaysaa? Anaga xaalata waan riyoonaynaa, guryo qabow baad ku jirtaan, maalin walbaan isu dhimaano, daqiiqadaha la aamuso, hoosa loo foorsado, iyagu waxay yidhahdeen gaalada waxay samaynaysaa fiir way aamusan yihiin. Naga daaya bilaa caleyk, haddaan shir furanayno, aayadaha qur-aanka lagu horeysa iyagaa lagu furo. Waxa kale ka dambeeya waa tururug, heesta aan qaadno, hala baaba astaan wadan ku leeyahay, aan ogolaano. Maalin walba hadda tii soo baano aamusnay, tii kalena maano aamusnay, maxaan waxaan karayno, shalay bay ka dhacday, hoteelka halkan ku yaalay. Aan iyadana aamusan intaan istaagno, xaaladda anigu sidaan noo arko, waxa si aan iskaga celinayno. Mas-uuliyiintu ha istaageen, ha qaateen go-aana inay dadkan la dagaalamaan. Shacabku aan dhiiggiisa istimaarsano ka faa'iidaysano, dadka intaan abaabulaa la dagaalamo, dadku maanta iyagaa diyaara. Aan ka dayno, weliba saxaafadana waxaan isistaagaa laga daayo, dadka loo sheegay aan aamusnaan ka daayo.
inta hadaan kasoo raallahaada hadalkay kureel ku jira waxaan ka hadlaynay iyo waxaan ka tashanaynay waa wadan burbursan soo roonaanaya maalinta istaabaan soo marayno shirka wada tashiga ee u dhexeeyay waa tahay daawadayaal. Inta haddii aan kaga gudubno qaybta koowaad ee khudbadihii ay habeenkii xalay jeediyeen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo qaybtii ugu horreysa ardaydii soo gudbinay, waxaan jecelnahay sidoo kale qayb kale inaan idiin soo gudbino inta barnaamijka ku dhex jirno haddii Ilaahay yiraahdo, balse waxaan jecelahay markaan inaan u laabto Danjire Maxamed Caalin oo ku sugan waddanka Finland, barnaamijkana qadka Escape-ka uga qayb qaadanaya. Danjire Caalin, marka hore barnaamijka kusoo dhawow, waad degaysatay qodbooyinkii iyo weliba hadalladii ay jeediyeen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada shirka ka soconaya magaalada Muqdisho, maxaa kaaga baxay? Marka hore waa salaamay daawadayaasha iyo dhegeystayaasha t v-ga Kalsan, barnaamijka bandhiga adiga oo Maxamed Salaada, iyo waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waalaykum salaam. Madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka waxa ay ku hadlayaan wax cusub ma aha, waa wax mataqaanaa hore ugu hadli jireen oo ah in midnimo la muujiyo, in hal cadow la leeyahay oo ah Daacish ama Al-Shabaab, in hal cadow la leeyahay oo ah dowlad xumo ama maamul xumo ama musuqmaasuq. Marka anigu waxa iga baxay inay Soomaaliya bislaatay, rajaduna ay fiican tahay. Nimankan madaxda maamul goboleedyadu qaar baa gudoomiye baarlamaan soo maray, qaar baa prime minister soo maray, qaar baa hay-adaha caalamiga kasoo shaqayn jiray, qaar baa ganacsato ah, waddankay u dhasheen, dadkay u dhasheen, dalkay yaqaanaan. Marka muhiimaddu waxay tahay ummadda Soomaaliyeed waxay ka sugaysaa inay midnimo qaran iyo tala qaran lala yimaado. Waa tahay dad badan waxa ay filayeen in shirka caqabado ay hor istaagi doonaan oo qodobo labada dhinac ay u wataan ay aad u adkeyn doonto in madaxdu wadahadaladoodu ay si fiican ku furmaan, laakiin waxaa muuqatay in si aad ah ay iskugu dhawaayeen, waxyaabaha ay ka hadlayeen ay aada iskugu dhawaayeen, wax aad u badan aysan ku kala duwanayn. Taas dadku markii hore ma filayeen? Dadka shacabka Soomaaliyeed way inta arrimaha Soomaaliya ka falaqoota ama aqoonta u leh Soomaaliya meesha inaan waxba la isku hayn way garanayeen. Waxa la isku hayay waxa weeye waa dagaal, waa kooxaysi siyaasadeed. Waddankeena xisbiya kama jiraan, garabo siyaasadeed kama jiraan. Hadda waxaan haysanaa waa dastuur qabyo ah iyo dowlad maamul goboleedyo. Dadka Soomaaliyeed oo gobollo iyo degmooyin ku kala nool, caasimadda Soomaaliya oo culays badan saaran iyo bulsho badan ku nooshahay, maamulkii aan u dhisnayn. Marka xaqiiqda dhabta waxa weeye wax la isku hayaa ma jirto. Waxaa laga sugay waxa weeye in la sameeyo system caasimada Muqdishona maamul loogu sameeyo gole deegaan ama maamul goboleed ama mataqaanaa amni u gaar ah, iyo in maamul goboleedyada dadka ku nool ee iskuulada dhistay, jaamacadaha dhistay, in dowladdii la gaarsiiyo. Marka waxa la isku hayaa hadday tahay kursiga Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo Prime Ministerka Ra'iisul Wasaare Khayre iyo Golaha Wasiirada, de arrinta horaa loo qaybsaday waana 4.5. waxa la isku hayaana meeshaan ma yaalaan. Dadka Soomaalidna way daaleen. Marka kulley waxaa u muhiimad u ah in waddanka waxa noo qoran in la tixgeliyo oo sharciga ah. Mar haddii ay kulmeen madaxdii, hadalladoodii aan aragnay inta ugu badnaa inay isleeyihiin oo aysan wax saas ku kala fogeyn, ma intaa oo keli ah ayay waxyaabaha shirka uga hadli doonaan, mise waxaa jira waxyaaba si hoose uga hadli doonaan inta aad xogta ku helaysid oo shacabku aysan ogeyn, oo intaan waxay ahayd hadalla isla soo garteen in saxaafadda iyo bulshada Soomaaliyeed iyo marka lala hadlayo la tuso? Waxyaalo badan baa jira. Markuu wadahadal socdo, waxyaalo badan oo siraa jira oo ka mid ah budgetka dowladdu ay ku kabto maamul goboleedyada, mashaariicda Soomaaliya loo ballan qaaday, sida loo qaybsanayo xilalka dowladda, agaasimayaasha guud, safiirada, gudoomiyaasha hay-adaha dowladda. Qaabka maamul goboleedyadu waxay u dhisay hadda qaab qabiil. Marka waxaad moodaa in arrimahaas oo kale madaxweynaha iyo maamul goboleed kastaba iyo xildhibaanadiisu inay gooni ula hadlayaan oo ay talada wax ka weydiinayaan. Waxaa dhici karta inay dowlado shisheeye ay ku jiraan oo ay nabadda wax ka wadaan iyo dowliska Soomaaliya. Marka waxyaala badan la qarinayaa jira. Shacabka Soomaaliyeed in badan baroordiiq iyo dhibaatooyin iyo dagaalo iyo waxyaaba aad u badan oo dhibaatooyin ay kusoo jireen, hadallada madaxdu waxay u badnaayeen in ururka Al-Shabaab dagaalkooda loo midoobo.
haddii maamul goboleedyada Soomaaliya iyo dawladdu ay u midoobaan in dagaalka ururka Al-Shabaab uu hal dhinac noqdo oo ay u wada istaagaan oo qolo walbaaba dhankooda ay ka gasho, ma isleedahay wax badan ay ka bedeli doontaa xaalka sidoo hadda u yahay? Labadii weerar ee ugu dambeeyey ee weerarkii oo isla bishan Oktoobar ah iyo taliyaashii ciidamada xilka laga qaaday iyo arrintii Qaliijka, dagaalkii shabeelada hoose oo fashilmay oo ahaa Bariire oo inta laga saaray Al-Shabaab soo noqday waddankii abaartii waddanka ka jirto la ilaaway, marka makor way fiicneed baroordiiqdii loo sameeyey xasuuqii ugu badnaa ee ka dhacay Soobe. Xasuuqaas xasuuq gaar u ahaa bikood dad gaaraya 200 Soomaaliyeed ayaan la aasin, meydkooda la arkin, dad badan baa maqan. Arrintaasi maamul goboleedyadu waxay u arkayeen gaar ahaan khudbaddu Axmedooba jeedinayay waxay ahayd ducada aan ku ekaano inaanu maryo cascasbadaha ku xirano, anagu Kristan ma nihin, reer Galbeed ma nihin. Marka waa fikir isaga u gaara, waa siduu isagu wuxuu arkayay qaabka loo tacsiyeeyey iyo qaabka madaxweyne Farmaajo iyo reer wasaare iyo dadka gobolka Baraadir degan iyo dadka Soomaaliyeed uga qayb galeen, ammaan bay ku leeyihiin. Arrin fiican bayna ahayd, waxayna ahayd in dadka Soomaaliyeed ay banaanbax badan bay ka sameeyeen beesha caalamkaas soo dhaweysay. Waana arrin aada u fiican in unitiga la sameeyo. Wixii dhaca wax caadiya ma ahayn in mataqaana dad 700 qof ku dhadhow iyo ilaa 50 million oo dollar lacag gaaraysa inay baaba'do, gaar ahaanna arrintaas waxay u tahay guul ummadda usoo dhawaatay. Waana la arkayaa Al-Shabaab dadkii u dan leeyihiin, shacabka u dan leeyihiin. Waa tahay, haddii aan u laabano dhinaca shirka oo kale ay arrimaha ka socda, warar waxa ay sheegayaan hoose oo meesha kasoo baxaya in waxa ugu badan oo laysku haya ay tahay sidii kheyraadka iyo weliba deeqaha laga helo caalamka loo qaybsan lahaa. Marka oo hadda ay sheegeen shirka ay ku yeesheen magaalada Kismaayo maamul goboleedyadu in wax ka yar 5% maamul goboleedyada uga soo aadaan, ma isleedahay arrintaasi way isku waafaqi doonaan, hal meelna way uga soo wada jeesan doonaan? waxa weeye hadday madaxweyne maxaa Cabdulaahi Farmaajo iyo Prime Minister Khayre hadday yihiin madaxweyneyaal madaxweyne federaal ah iyo Prime Minister federaal ah, lacagtan magaca Soomaaliyeed baa lagu soo qaaday, meel qaldan lagu bixin maayo. Haddii waddada hadda example oo kale cadaada waxay doonaysaa inay waddada hobyo dhisto, haddii lacag lagu rakibo, lacag lagu support gareeyo way fiican tahay. Waddadan u dhexaysa Garoowe iyo Gaalkacyo oo dadku baaba'een, waddadan Jowhar iyo Muqdisho oo lagu baaba'ay, meelo badan oo baahi ka jirtaa jirta, waddadan Baydhabo iyo Xamar u dhexayso lagu baaba'ay, dadkii oo u baahan in la quudiyo, cisbitaallo aan ka dhisneyn. Hadda waxaa laga yaabaa Galmudug oo kale hal cisbitaal oo fiican ma haysato, Baydhabo hal cisbitaal oo fiican ma haysto, Kismaayo hal cisbitaal oo fiican ma haysto, Buudleer hal cisbitaal oo fiican ma haysato. Cisbitaalada ugu badnaa Xamar bay ku yaallaan. Waxyaalaha noocaas oo kale ah, korontadii ciriiri ah, saldhigyadii booliisku aan dhisnayn, waxa weeye dawladdu waa inay indhaha kala furtaa. Dadku maxay u baahan yihiin? Marka haddii 50 million lagu siiyey oo 2 million cisbitaalka Baydhabo ku weynaysid, ama 2 million cisbitaalka Cadaado ku weynaysid, wadooyinka lagu dayactiro, waddanka dadku waxay dareemayaan dawladdu inay matasho. Haddii lacagta ay ku baxdo hoteello la leeyahay wasiirka maaliyadda 500 million baa ku baxday, waxyaalaha yaabka waxaa ka mid ah wasiir dawladeed baa hoteel lagu hayaa isagoo Xamar ku noolaan kara 10,000 dollar. waxyaalaha qaladka ah dhibaatada waxa weeye dawladdu xisaabta qarashka dawladda ku baxaya hala yareeyo, qarashka shacab baa lagu sadaqaystay, shacabka la gaarsiiyo. Waa tahay, marka laga eego caqabadaha soo baxaya waxaa ka mid ahaa oo kale xogta hoose aan helayno in beesha caalamka oo kale ay aada cadaadiska iyo weliba shirarka socda ay saameyn weyn ku leedahay, arrintaasi maxaa kala socotaa? Marka waxa weeye kelmadda inaan qeexo way war beesha caalamka hadda waa la socotaa ciidamo shisheeyaa Sacuudiga jooga, ciidamo shisheeyaa jooga Kuwait, ciidamo shisheeyaa jooga Jarmalka, ciidamo shisheeyaa jooga Kenya, ciidamo shisheeyaa jooga France, ciidamo shisheeyaa jooga waddanka la yiraahdo Djibouti. Marka waxa weeye beesha caalamku annagu waxa weeye haddaan Soomaaliya caalamka oo dhan baan ku noolnahay, ganacsi baan la sameynaa. Caalamku wuxuu aniga hadda dadka Soomaaliyeed ee dhaqaalaha ugu badan soo dira waxay ka yimaadaan qurbaha. Caalamku waxay doonayaan Soomaaliya nabad ah, Soomaaliya horumar gaadhay. Waddamadan aan hadda mataqaana Soomaaliya dareenaya maxay u dareenayaan? Soomaaliya kalluun bay haysataa, beeree haysataa, marinka ugu fiican Afrika laga galay haysataa, oo ama marin biyoodka badda ha noqoto ama cirka ha noqoto. Caalamku ma doonaya dhalinyarada Soomaaliya inay dhiirigeliyaan urada argagixisada sida mataqaana
داعش iyo al-shabaab iyo wax ka dagaalama beesha caalamku ma aha dadna gumaysanaya beesha caalamku waxa weeye dadka Soomaaliyeed waxay u arkaan in adduunku u baahan yahay in nabadooda loo baahan yahay inay meel muhiim ku yaalaan inay yihiin dad dhaqdhaqaaq badan waad garan kartaa communityga Soomaaliyeed ee Mosambiik ku nool South Africa ku nool Zambia ku nool Uganda ku nool adduunka dhan soo waa dad aad u aktiif u ah marka beesha caalamku waxay la yaaban tahay madaxdan xilka ku waalatay iyo madaxda wada muxuu ahaa waddankiiba dee uu noqday waddan corruption ah iyo dowlad hotel degan caalamka dagaal baa Afghanistan ka dhacay wax hotel degan ma jiro Liberia dagaal baa ka dhacay wax hotel degan ma jiro koonfurta Suudaan dagaal baa ka socday hotel lama degana waxaa lala yaaban yahay ilaa dowladdii carto 17 sanood xildhibaanadii hotelada aan hadda aan magacaabin degan waxaas aqligana ma gala maskaxan ma garaan dowladda reform looga baahan yahay maamul goboleedyadu waa dad u baahan inay dowladdu iyadu keento barnaamijkii waddankan lagu dhisi lahaa qaybo badan oo ka mid a siyaasiyiinta waxa ay aada u dhaliilsan yihiin hadal uu xalo sheegay madaxweynaha Soomaaliya oo ahaa in ay ku guuldaraysteen in dagaalka al-shabaab ay guul ka keenaan ilaa iyo hadda adiga hadalkaasi wax dhaliila ma kuula muuqan aniga maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweynaha sharafta leh xasan sheekh maxamuud shariif sheekh axmed cabdullaahi yuusuf cabdiqaasim intaasoo dhan shacabka solo labay shaqayn shacabka soomaaliyeed dagaalkaa guul laga keeni maayo waxaa kugu example aan kuu soo qaadaya ganacsatadu waxay rabeen inuu al-shabaab guuleysto siyaasiyiintu waxay rabeen al-shabaab inay guuleystaan nimanka jaamacadaha iskale waxay doonayaan al-shabaab inay guuleystaan dhakhtarada inay guuleystaan bay doonayaan dowladnimada waxa loo yaqaanaa madaxweynaha oo laga hor yimaado prime ministerku laga hor yimaado dowladnimada looma yaqaano inuu waddankani soomaali leedahay inuu ninkan xilka laga qaadi karo ninkan 207 qof aa soo dooratay 108 cod buu ku yimid hadday 108 cod maanta ay yidhaahdaan kuma rabno iridaa laga saari karaa ee waddan dhan oo 50 kun oo mucaarad ah maxamed cabdullaahi farmaajo kelmadda uu leeyahay xaq buu u yiri kelmaddan xasan sheekh baa yiri shariif axmed baa yiri cabdullaahi yuusuf baa yiri madaxweyne kasta isagoo kuleetiga laysto xafiiska tagaa marka waddadii uu ku socday maxaa cabdullaahi farmaajo waa tahay daawada yar waxaan jeclahay markana inaan idiin soo gudbiyo qaybta labaad qodbooyinkii ay habeenkii xala jeediyeen madaxda dowladda federaalka ee soomaaliya madaxda maamul goboleedyada oo dalka soomaaliya shirka uga soconaya magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya isla markaana wadahadalladu halkaasi ilaa iyo iminka ay ka soconayaan daawasho wanaagsan geed saaran waxaa laaliya ururkeygii iyo maaragtay waxaa la oran jiray dhabkeenni aan meel dhigano xoolaha hadaan rabna aan iska ilowno aan guntiga dhiisho isaga dhigno dalka difaaciisa iyo dadka noolayntiisa aan loo gudbo sidaasi ma aha laguma sii jiri karo magaalada xabar ayaanta waan ka maqnaa waa soo maray magaalada xabar jadeedkeeda boolkii oo 3 baa furan 7 waa xiran tahay sida waara u sheegaya qof walba guri subax busgaya saasoo ay tahay baan la nabadgelin halkii jidoo noo furnaabay ahayd wixii maalinta oo 2 qana ganaaday ama 3 qana ay ka dhaqday maan waa halkii jidoo furnaa oo ciidan kornaan isku geynay dadka soomaaliyeed waa shabaysan laayihin anaga dadkayga beere leeyi xoolo leh waa beerihii waa la taabi leeyahay xoolihii waa la taabi leeyahay waa la dhaqan leeyahay waxaa loo soo dhigtay ilmahoodii kii 9 sano jiray in laga qaado hadda magaalooyinka hadda anaga aan joogno dad badan oo waxaa arkaysaa ilmihii la soo qaxay marka dadka soomaaliyeed shalay waa la siray diin iyo waxbaa loogu soo dhuntay alxamdulilah maanta way fahmeen inaysan wax kane diin ahayn maalmihii dhaweyd runtii dhibaatadii dhacday aad iyo aad aan lagu xumaa intii u dhumatay allah naxariiso intii u dhaawantay in allah caafiyo laakiin dadka soomaaliyeed dareenkooda banaankay soo dhigeen ayuu shirarka ay ka cabsan jireen shabaabku ay ka cabsan jireen ayagoon ka cabsanayna magaalo walba ka soo baxeen ayagoo caynaya oo leh dulli waayna ay soo baxeen marka in loogu faa'iideeyo dadka arrintaas maanta taagan ayagoo dhan u diyaarsan marka waa run in badan oo dalkeenna ka dhib baa ka jirta laysuma gudbo magaalo magaalo gudbi karta ma jirto annaga ugu roon oo dhibtuna annaga wayna haysataa oo daacish iyo shabaab labaduba laba dacwinee kala joogaan dhib laguma yara laakiin amnigu waxaan u malaynayaa waxaa la yidhahdaa waalidu waxa weeye waxaad samayn jirtay inaad weligaa samayso haddana aad rajayso waxay kuu soo bixi jira mas-uulkii wax ka duwanaa hesho
waxaan u baahnaa marka amniga qaabkii loo samayn jiray haddii ilaa hadda uu waxtari waayey bal amniga aan dib u eegno maxaa khaldan maxaan sii karnaa hal waan ku raxsanaa walaalkii axmed madoobe waxa weeye waxa matalan aan hadda barqaab aan iskarayna waxa weeye in wiilashan yar yar kalaha shabaab la yidhaahdo baadiyaha taagtaagan oo shanda meel joogto maxay ku qabsadeen dalka ideolojiyad bay ku qabsadeen weye dii khaldan ha ahaato laakiin narrative aad yani subjective ah oo ay dhalinyaradeeni nagala wareegeen ee dalku qabsadeen waxaan u baahnaa marka inaan isweydiino war maxaan u weynay xabadu waa meesheeda buntuk waa meesheysa beebeeg waa meesheysa waa haysanaa kule amason baa nala joogta ciidamadan u badan bay haystaan haddana shaabaa dalka haystaanlayn maxay tahay marka waxaa la yidhahdaa lagu maamaa ideolojiyad waktigeed yimid wax ka dhib badan ma jiraan dadkan vacuum bay heleen vacuum bay heleen vacuum wuxuu u ogolaaday marka inay u ekaadaan in waktigoodii joogo ay dal waqjeeda dibad ay noqoto laakiin ma imaan waxaan la helin waxa weeye narrativki ka soo horjeeday away wadaadadeedni ictisaam maxaa la yidhahdaa islaax magacyo badan baana maqalnaa aala sheekh kubaa maqalnaa wadaaday xaggee jiraan maxay ula hadli waayeen dadka maxay igu sheegi waayeen war waxaana diin maaha madaxweynaha maamulka jubbaland axmed maxamed daawadayaal waxay ahaayeen qaar ka mida madaxda dowladda soomaaliya qaybtii labaad qaybtii hore ayaan hore idinkugu soo gudbinay haddana waxaa idiin soo gudbinay qaybtii labaad waxaan jeclahay dejire maxamed cali inaan dib ugu laabto dejire cali markaad eegtid qaybahan waxaa ka mid ahaa madaxweyne cabdiweli maxamed cali gaas oo hadlay oo sheegay in culimmadu ay ka gaabiyeen doorkii looga baahnaa oo ahayd inay dhallinyarada inta wax u sheegaan isla markaana fikirkii hore loogu shubay maadaama fikir diineed uu yahay culimmadu ay ahayd inay fikirkaas diinta inuu qaldan yahay qaabka loogu shubanaysa sax ahayn inay culimmadu u tusto dhallinyaradaasi inay ahayd isla markaana ay ka gaabiyeen marka gaabiskaasi dhanka culimmada ama kuu muuqdaa culimmadu ma oran karo ay ka gaabiyeen maadaama aan ogahay in xarakaadyada diintu ay bateen annagu soomaaliya 30 sano ee ugu dambeeyey fikirka diimiga ah ee soomaaliya ka jira wuxuu noqday qaabka diinta loo kala fahmo ama mataqaanaa loo kala xisbiyada diimiga ah marka wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaa maamul kasta ka jirta culimmada aqoonta u leh waa la wada yaqaanaa deegaan kasta dagaalkan wuu ka socdaa marka haddii markii hore ay maamul goboleedyadu ay isticmaalayeen heedaha intelligensiga iyo qabaa-ilada hadda way fiican tahay haddii wuxuu noqoto in fadwo loo sameeyo oo murtid qofkaa la leeyaho gaalka la leeyahay shuruudihiisa la caddeeyo qofkan mujaahidka ah mujaahidkiisa la caddeeyo mujaahid muxuu noqon karaa qofku ma qofka gurigiisa lagu soo weeraro suuqiisa lagu soo weeraro gurigiisa meel kasta lagu soo weeraro miyaa isdifaacidiisa mise mujaahid ah mise ninkan dadka salaada subax u diiday salaada cishaa u diiday jaamicadii diiday dadka hoteelada ku jira oo mataqaana guryahooda ku jira caruurtii qarxinaya laynaya marka fikirka waa fikir cusub waa in marka hore culimmada lagala tashtaa oo culimmada wasaaradaha iyo institutionka dhisan lagala tashtaa meesha ugu muhiimsan iyo qaabka ugu fiican ama qaabka ugu fiican ee wacyigelinta loo geli karo anugu waxaan aaminsanahay soomaaliya iskuullo badan baa ka furan jaamacado badan baa ka furan haddii meelahaas oo kale dhallinyarada al-shabaabka noqotaana waa dhallinyarada iskuullada hoose iyo kuwa sare dhigta haddii markaa meelahaas oo kale culimmadu ay gacanta ku qabtaan annagu waagaan yaryareen mabda'a socialismka ama kacaanka iskuullada subax walba waa heesi jirnay mabda'a sinaanta iyo cadaaladda iskuulkaa nagula sheegi jiray iskuulka intaan la gelin ka hor maamulaha iskuulkaa khudbeyn jiray wuxuu nagu wacyigelin jirtay wadaniyadda iyo deegaanka iyo nabadda marka qaabka haddii hoos laga soo bilaabo guulo badan baa laga gaari karaa waa tahay laakiin dad badana waxay aaminsan yihiin in iskuullada iyo goobaha waxbarashada waxyaabaha lagu dhigaba aan lala socon oo ay dhici karto in goobahaasi waxyaabaha lagu baranayo qaarkood ay ka mid yihiin waxyaabaha kalifaya in dhallinyaradan ay ku biiraan xagjirnimada iyo dhibaatooyinkana ay geystaan maadaama
ay yihiin dadka ugu badan ee ururadan gala kuwa kasoo baxa iskuulada? waxa weeye annagu hadda dowlad wanaag iyo dowlad baa la dhisayaa, wasaarad baa la dhisay, heer maamul goboleed iyo heer hadda markaa waxaa la eegayaa iskuulkee ayaa dadku qiyaas waxa wadanku waa la iswada yaqaanaa, iskuulkee magaalada ugu weyn dadka taladu ka goodo ama dadka waxgaradka iskuulkee ayay caruurtooda ku aaminaan, iskuulkii ma la siiyey shati inuu iskuul yahay, kee shatiga laga qaadaa, kolley waxyaalaha badan ee dowlad wanaagina sugaya ka mid yihiin. Hadda kolley hadday dowladdu rabitaan, haddii dadkii siyaasiyiinta ay ogaadeen in taladii shacabka lagu soo celiyo oo ay ogaadeen inaanu hal qof inaanu waxna awoodin oo ganacsato loo baahan yahay oo culimo loo baahan yahay oo saxaafadda loo baahan yahay oo fanaaniinta loo baahan yahay oo haddii la isku wada baahan yahay waa horumo siyaasadeed oo la gaaray. waa tahay markaan ka gudubno qaybtan shirka, waxaad moodaa in badan in ay wax ka qalday yihiin nidaamka dowladda iyo qaabka hadda lagu shaqeeyo iyo hay-ado badan oo loo baahnaa in xilligan oo kale ay shaqeeyaan oo shaqooyin badan oo hadda laysku haysto ay qabtaan in ay meesha ka maqan yihiin. marka hay-adahaasi maqan oo ay ka mid yihiin oo kale sida kuwii bangiga oo kale, sirdoonka oo kale oo la dhigi karo doorkiisi si fiican oo loogu sida loogu talagalay oo wadamada kale oo adduunka iyo kuwa dariska ahba sirdoonkooda ay u shaqeeyaan uma howlgalaan, waxyaabahaasi aadka u badan ee aad mooddo inay qalday yihiin maxaa sababa u ah? marka waxa weeye meesha ugu muhiimsan ee khaladka ugu badan yaala waxa weeye golaha baarlamaanka, golaha baarlamaanka hay-adda maamusha maxafiiska barnaamijsiga hoos tagtaa ma waxay hoos tagtaa ma hay-ad madax banaana, waxaan ka hadlayaa guriga baarlamaanka maaragta, guriga baarlamaanku agaasimo guud waa inuu yeeshaa, agaasimaha guud wuxuu la shaqaynaya dhammaan intelligence-ga wadanka, guddiyada baarlamaanka in la siiyo, in la siiyo guddiyada baarlamaanka, guddiga caafimaadka baarlamaanku wuxuu la shaqaynaya wasaaradda caafimaadka iyo dad experti ah oo arrimaha caafimaadka iyo cisbitaalada. hadda example oo kale anaka cisbitaal madiina iyo cisbitaal digfeer iyo cisbitaal banaadir waa cisbitaallo shacabka soomaaliyeed dowlada shee u dhiseen, cisbitaal banaadir oo kale chineska noo dhisa waxaa loogu talagalay hooyooyinka dhalaya iyo caruurta xanuunsan lagu daweeyo, cisbitaalkaas meel ugu dambeeya ma naqaano. digfeer waxaa noo dhisay dowladda talyaaniga dhistay, wuxuu ahaa cisbitaal isaguna ahaa in xamar cisbitaalka dhexaa la odhan jiray xamar oo dhan baa loo dhisay, cisbitaal weyn buu ahaa oo lixdameeyadii ahaa modern, meel uu ku dambeeya ma naqaano, hay-ad baa la siiyey meel uu ku dambeeya ma naqaano, cisbitaal madiina booliska iska lahaa jarmalkaa la siiyey meel uu ku dambeeya ma naqaano, cisbitaalkii xoogga sidaas si lamid a jaamacadihii saldhigyadii booliiska maxkamadihii laamihii bangiyada wadankii oo dhan wadanku wuu dhisnaa. marka waxaa la doonayaa hay-adihii waxaa soo celin lahaa in wadanka la dhiso maxaa ugu horeeya inuu hanti dhowrkii mataqaana la siiyo facilitygiisii, in baarlamaankii la siiyo wuxuu u baahnaa, in hay-adihii mataqaanaa dembi baarista ama mataqaanaa xeeraalihii dowladda in la siiyo shaqada wuxuu u baahnaa dadkii wax la baarayay. marka wadanka waxaad mooddaa in lagu mashquulay prime minister, xildhibaan aqal sare iyo madaxweyne goboleed, koox yar oo boqol qof ka yar ayaa dowladnimadii oo dhanba lagu mashquulay. marka hadda sidaa soo xustay oo kale xeeraalyaha qaranka oo kale iyo hanti dhowrka oo kale waxaad mooddaa dadka noocaas oo kale ah ama shaqooyinkaasi magac ahaan inay u shaqeeyaan oo ay u magacaaban yihiin laakiin shaqooyinkoodii iyo waxqabadkoodii iyo doorkii ay lahaayeen aysan muuqan, maxaa sabab u ah taas? hanti dhowrku wuxuu degan yahay hadda si la ii sheegay aqalkii hore ee madaxtooyada ama aqalkii prime ministerka ayay isku meel wada degan yihiin, laba qol buu degan yahay, waad garan kartaa waa hanti dhowrka dhan ee qaranka, waa ninka hantida wadanka soomaaliya la rabay inuu rajis gareeyo ilaa heer gobol ilaa heer degmo, wixii dowladda soomaaliya ama shacabka soomaaliya lahaayeen, ma haysta xafiis ku shaqeeyo, ma haysta shaqaale mushahaar fiican qaata, ma haysta amni uu isku ilaaliyo, dhibaataasaa haysta. xeeraalyuhu waa la mid, waxaa kaloo la mid a tali qaybta investigationka ee mataqaana c i d da oo ahayd oo ahayd dembaarayaasha dadka hubka iibiya, dadka daroogada iibiya, dadka dila, qalab ma haystaan, meelay ku shaqeeyaan ma haystaan, xabsiya ma haystaan. marka waxyaalihii baarlamaankii baan kaaga bilaabay, baarlamaankii baan haysan, baarlamaanka ilaa hadda la aqoon, baarlamaanka guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanada waa garanay dad baa soo doortay ee hay-adda baarlamaanka maamusha iyo shaqaalaha baarlamaanka ka shaqeeya yaa soo habay screen inay wadaniyiin yihiin, inay jaajuusiin ahayn,
in baarlamaankan aanay dhibaato u keeni karin. Waxa weeye waxa la rabaa hay-ad hoos timaada xafiiska prime ministerka, marna ah hay-ad amni inay baarlamaanka gacanta ku hayso. Marka waxa weeye dowladda annagu waxaan aaminsanahay waddankan wuxuu u baahan yahay 72 sano oo nabad ah, taa waan aaminsanahay. Wixii yaraa ee sharciga ahaa, haddii aan maanta magaalada Muqdisho aanay haysan meel meydka lagu kaydin karo 8-40 saacadood ama 60 saacadood oo qofka meydka aan la baari karin oo aan mataqaana qaabka u dhintay oo laleeyay galabta la wadaaso, waa dhibaato. Waxa weye waddanka lacag badan baa ku baxda, waddankan hoteelada wasiiradii lacag badan baa ku baxaysa. Marka qalabkii lagu shaqeynayo, goobii lagu shaqeynayo haddaanay jirin, dowlad se loo dhisi karaa? Marka adkaanaysa dowladdu shaqeysa haddaan qalab iyo meelba aanay haysanba. marka ma waxaa leedahay waxaa lagu mashquulsan yahay wax waxqabadkoodu uusan muuqan karin oo aysan dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed xataa aysan dareemi karin haddii dowladda ay wax ka qabato, mar haddii hay-adihii sharciga iyo dhinacyadii kale ee kaabayaashii kala duwanaa ee shaqooyinka qabalahaa aysan dhisnayn. Ha, waxa weeye waddanka hadda xafiiska madaxweynaha dadka shaqeeya yaa soo magacaaba, screen ma la soo mariyay? xafiiska prime ministerka ka shaqeeya yaa soo magacaaba, screen waxa leeyahay? Qofkan backgroundkiisa ma wuxuu ku yimid 4.5 ku yimid, ma urur siyaasadeed uu ku yimid, ma maamul, ma aqoontiisu ku yimid? Qofkii waa in la soo ogaadaa. Baarlamaanka shaqaalaha jooga, saraakiisha arrinta muhiimka haysa, hadda waxa weeye hay-adaha sirtu waxay u qaybsamaan 3 qaybood: qaybta gudaha ilaalisa, iyo qaybta cadowga dibadda ilaalisa, iyo qaybta la dagaalanta kooxaha ama garabyada waddanka ka jira oo ah is-abaabula. Hadda ururkeena nabadsugiddu 3 division ma haysano, taliyayaashooda ma kala naqaano. Waxaa kaloo sii jira nabadsugid heer gobol, heer degmo, heer xaafadeed ah. Marka waxaasoo dhanba intaa lagu mashquulay meelaha muhiimka ah, aqalkii madaxtooyada, prime ministerkii, aqalkii baarlamaanka, xeeraaliyihii, taliyihii booliiska, waxyaalihii ay ku shaqeyn lahaayeen ma haystaan. Dadkoo dhan waxay ku mashquulsan yihiin kursiga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo kursiga Xasan Khayre. Haddii labada meesha laga qaadana, laba kala imanaysa. Dowladduna hoteelkaaba iska degan tahay. Marka waxaad moodaa dadka in filin loo dhigay meesha Hollywood filin ah ee dowladnimo waddadii lagu mari lahaa ilaa hadda noomay bilaabanba. Waxaa la taa kaa markhaati ah, prime ministerka hadduu hadda safar ku taga cisbitaalka Cadaado, wuxuu soo arkaya baahida Cadaado taalla. Hadduu ku taga cisbitaalka Boosaaso, wuxuu soo arkaya baahida Boosaaso taalla. Hadduu taga Baydhabo, wuxuu soo arkaya baahida Baydhabo taalla. Wuxuu dareemayaa waddankani inuu wasaarad caafimaad oo federaal u baahan yahay, dawooyinka la keeno in la qaybiyo, in gabadha ku dhalaysa Balcad iyo gabadha ku dhalaysa Xamar waa laba gabdhooda Soomaaliyeed. Marka caasimadii Xamar ayaa cisbitaalkeena siisay dowladda Chinese-ku, aad ogeyd facility-ga intuu weynaantiisa la eg yahay, ayaa in la hadda dowladdii la soo wareegi la'dahay oo ay qalabeyn la'dahay oo dadkii Xamar deganaa inay iyagoo lacag laga qaadi karaba in cisbitaalka intaa le gacanta dowladda lagu soo wareejiyo, ayaa in la hadda dowladda loo diidaya. Waa tahay marka haddii laga eego dhinacyada hadda ay wax ka qalday yihiin, marka la eego dadka Soomaaliyeed waxyaabaha ay aad u dareemayaan waxaa kamid ah in qof walba qaladaadka uu dareemo markuu banaanka joogo si aadan loogu wada jeedo, laakiin dadka gudaha jooga ama hawsha ku jira aysan inta badan ku adkaato inay wax ka qabtaan. Maxaa caqabada ah oo hortaagan in arrimahaas oo dhan wax laga qabto? waxa weeye caqabada ma hortaagna, waxa weeye maalin hal maalin hal maalin laba dhibaato jirta, hal maalin lama soo celin karo. Hadda waxa weeye Xamar oo dhan hal wadaa la isugu keenay, waxaa la isugu keenay wadada Fgoy ka soo gasha ilaa iyo Liido ku dhamaata. Arrintaas haddii waa cadaalad darro, waa dowladnimo maaha in hal wada dadkoo dhan la wada marsiiyo. Wadada warshadahan leenahay, wadada waxaan leenahay Xoosh Aada, wadada waxaan leenahay Aada muxuu ahaa Baar Ubax, wadada 30 leenahay. Waddanku Xamar waa magaalo weyn. dowladnimada waxa weeye markaa xildhibaanadan waddanka jooga ma wadada kaliya deganaanay, halkaa wadamaa dowladdu dhan degantahay, walaa wasiiro, walaa prime ministero, ma halkaa wadaa dowladda Soomaaliya. Markaa waxaa muuqda waxa weeye in ko waxyaalaha muhiimka waxa weeye in prime ministerku intuu ku mashquuli lahaa maamul goboleed inuu nimankan xildhibaanada golaha wasiirada ee budgetka ku baxaya, hadda bal hotel $10,000 ah haddii guri ku yaala degmada howlwadaag askar ay waardiyeyso oo amnigooda laga diyaariyo, dadka iyo siyaasiyiintu ay meel ku wada noolaadaan, amniga Xamar waa laga wada fikiri lahaa. Haddii dadkii oo dhan hal wada la isugu keenay oo siyaasiyiinta, dowladnimada waxaa diidan dadka dowladda madaxda ka ah. Marka ciladdu waxaa leedahay waxay ka jirtaa madaxda, kama jirto waxqabad la'aanta ma ahan mid oo caqabado ay hortaagan yihiin, laakiin waa la maamulinaa taaganta.
واحد لبك يجروا ما ملحمه هذا حل دبانا ذا إن يدولد إن الدكتور مش يجوا الأمي الصومي عدانكو هذا العاونوك يستمر كل ما شاء الله بقى ما ديجان كمان الصومالي ويل كان صومالي على الشباب كا هذه كمان نفعنا هذه كمان حاجة نبنا نك وزير كا كنت كون بشيء هوتيل كلوا قاليو هدول دقو يقولوا كي على هول وراك أما يقولوا كي على وابري أما يقولوا كي على كاران أو في السنة تيجي دة كاس أي ودة كي مجاله شقوق عبوره وأمن جيل الله حاجات شو أجلس سمعش يقولي هالدجان والدجمدي والتليه الدجمدي إنه بس يقول يتليه بوليس كدرامه إن ماشي المرح دجنتهاي إن ماشي هاد دولي ودجيهين دولي دولي صار نخرسة إهدي دولي النمدي يقول لما تهوتيل تهوتيل ساد دولي نقول قال مركع اللي بعده حكي تاجنتهاي مرح دو بروفيشنال ليدرشيب كا أي دورنا يعني أو دة كحرفة يقانا أمن جه عنا خدان أمن نقاله عنا خدان haddii qofkii dhaqaalaha loo dhibo dhaqaalaha sida loo kaydiyo oo loo beexamiyo aanu aqoon dawladda ku dhaqaalama yeelanay markaa maqasho dhaqaalaha waddanku soo hagaagay waxa weeye dhaqaalihi waddanki faa'iidadiina waa la kaydiyay muxuu macaashki waddanka soo galayna bulshadii baa lagu bixiyay ama madqabaahidi bulshada waddan baa la dhisaayaa korontada baa la dhisaayaa marka waxa weeye Soomaaliya annagu inaan is canaanana ma doonayno dadkeena arrimahaas waa falqay dad ma canaananayno ee dawladnimadu yaalay noqon uu xil laga sheekeynayo koox ba koox haystay dowladnimada aan noqoto in madaxweynaha ee madaxweynaha prime minister in kale guuraan way waa in prime minister ka anagu taariikhdeena prime minister ka gurigi loo dhisa wax la yafi la baydaba wuxuu ku yaalaa isbitaal ee barada dabadeeda taqaan madina halkaas fil prime minister ka Soomaali maxamed ibraahim ciigal meesha uu degana halkaas ayay adduunkan lama arag prime minister iyo madaxweyne is ag degan waxa fiican in dowladda la kala rado in gudoomiyaha baarlamaanka meel gaar ah dajiyo waxa fiican wasiirada meel gaar ah tiqaabka adduunku u shaqeeyo madaxdu inay is ag degaan waa sharciga dastuurka caalamka waxa la diidayaa inay isku xaystaan aad ayaan kugu mahadcelinayaa dejire maxamed caalin oo barnaamijka maanta ka qayb qaadanaya si weyn u falanqeynaya arrimaha soomaaliya gaar ahaan shirka ka socda magaalada muqdisho ee maamul goboleedyada dalka soomaaliya iyo habka dowlad wanaaga ee xilligan lagu gaari karo nidaam wanaagsan caalin aad ayaan kugu mahadcelinayaa barnaamijka waxaa dhinaca farsamada ka hagayay cabdiraxmaan soomaali anigu maxaa cabdisalaad waa idinla socodsiinayay intaa barnaamijkan barnaamij xay ku kulmi doono dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh